حكومة دنكران ايه وهقامية رجل وزارة حمسة عبد البره ايه بقول معلومات كرستي هدبو حان ينسو قدبينينا وحيابيه اقوة اوينا ايه اقب صومين مدداسي حكومة وحي لكو ستي يضو ودنكا ايكي شرطو حالات عاكران ودين عبين عادن امدى امنيقا دربادينا وحي بلودة سيديا يحوى قبان لهاي دباتوين كتاگان يضو لبادة ايه قعموت كشاقين ايسا قعان وحي وحوى قبان تياريماها لحي الى قرمت كهباراها oo lagu samatay bixinay malaayiin Soomaali ah oo qarka u saarna inay u go'aan macluul gacanta kalena xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxa ay ku qaatay sidii ay u sugi lahayd amniga dalka waxaad sameysay nafti hurnimo 100 kilometer ka badan ayaad xoreysan muddo kooban ayaad ku xoreysan taas macnaheedu waxay tahay haddii mar soo jeestaan waxaad awoodi lahayd dalka inaad si dhib yar u xoreysan banka amniga حكومت وحي قادت دقال سدح جيسو دو وقدنا كوحا خواريشتا كاسي او لمقع بحي دول مديد لغونا بيك سنة يردين احا عيدنكا لقالها ايا فكر كحاك جيركا عيدنكا حوق الدلكا وكتشوابا يكعذون كددوينها صوماليات اسلامر كانا كاشانا يددكا ديگانكا ايا خواريشتا كحوريي دقموين يددقانو استراتيجيا وكتلسان قبالة دقال قدود هيران شبالها دحي ايا شبالها هوسي خواريش تو حسد حدی بلاد لصور دار فیلوگ دلی هول گلاد ملتری این که بدن لش بقول ملیشیادا حال که کن یه لب بقول آکرانا لو دار و عای و حنا لو حرایی لح دن یه سدیت دیگان رئیس وزیر حمزة عبدی بره ترک لب چر و حاو بقش کوتاه مقاله د بلد وینه سیو دیری گلیو عیدم دا سومالیت اسلام کانا او قیمیو حالا داد که عای سامیان عبارها حکومت دا تن قرن ayadoo ka jawaabaysa hawlahan cadeynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda gaar ahaan magaalada Badweyne ee Reeriiran waxay marka koobaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar u tahay gurmad degdeg ah ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan si degdeg ah u soo gaaraysa adeegyada waxa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin 3 ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaan iyo 2 ceel oo riigag ah ayaa diyaar ah inta waxa dheer shaqaale caafimaad dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xooga dalka iyo dulmidid la socon doona hukoomada danqaran ee rayisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxay ansixisay qaraarka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreeyay qawaarishta kuwaas oo isugu jira amniga iyo xasiloonida amarka iyo kala dambeynta isu socodka حكمين تحت قديادة إدامة يدن بفلياشو كيسان كران قوبها لغف حرية قواريشتا إلا لنت حوق دا آدنها إيا إلا لنت الشرعيقا هاو قلادة ملتريا حكومة دا وحا هرير سوحدي قرشا لغو حاسلين يدقانا دا لحرية حكومة دا فدرال كيه سوماليا إيا دولادا حبنا كا هيا سلاقا تاي دغان جلين تاي شيسكي قاب اسميت كأمنيق قران كا إلا سيحاي أبريل لبدي كون يتضبية تمنكي حكومت وحي حوجسي دور كواعي جلين تورباين تقارن إلا دقالا كارجي السادة يدو برشادة الصوماليات كل يري جليسي إنا يقايب كان نقدان دقالا كاديب حرين تا لانك كالان وحي حيرات سارتي بريه برشادة إيا وبسايد يدي لو أديك سنة إيا إن لغو مرين هبابي يو ددوينها حكومة در رئيس الوزارة حمسة عبد البره وحمركي وقوه الرئيسي كو قوليستي مدين تا عركتي دا علماء دا الصوماليات إيا كو آدم فكرة دا حق شركة تاسي وكنتين سو سارن فتوى كوح دا سيال شباب إيا وحي لها المالا لوگو استاینه ی اینه یه خواریش وچ بی تهاین لال دگارو. حکومت وحی بربرسی محکمت بینات که ای خواریش تو کو بعدی چرته شعب ک سومالیت وحی ند دوینه او گدیکتی این ان عده گرسور لود دونن کرین که هاسی. حکومت دادن کردن وحی بو آماد عدای ک سوسر تی گناه سرت دا سید عرسی گلین تا ای خواریش تو کو قاضی چرین لعجها بادا. کلار ک سومالیت الگولای قرحی دا. مالك لو صو قدي واكاغي دمبيل عداي ماشي القيامه قلنا هذه هو وهي هذا كدم بيانه دول قاد كاس وانا ماضي مركا ددكو وا اني ولالها ايو الشرف له وا اني سن خولهودا عذاب كو قدني دولتنا واجب بيكو تاي ددكا اني يو الىليسو نفتودا يا مالكودا يا دينتودا يا عرضودا يا عقلودا الىليسو دولت سومالیا یا هولکلی سه گودیگ قرن اهل دگالان که لعنه هستید شر درد على سوق بیو یک ارتج مالگلین تعریق استاد و ای کمی دیسینین هیاده ها ودن که ادن که دقلها امنیگ یک سرکا. این که سومالیت
kasoo dagaalka waxay qayb ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka deegaanada laga saaray cadawga si loo yareeyo saameynta xaaladaha bini'aadanimo ay ku yeesheen bulshooyinka deegaanka. Xukuumadda federaalku waxay meel marisay heshiiskii caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo kaabi doona baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka. Xukuumaddu waxa sidoo kale ay sare u qaaday tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka, sida isku dhafka iyo qorista ciidamo cusub oo laga keenay degmooyinka dalka. Xukuumaddu waxay heshiisyo isfaham la gashay dalalka Djibouti, Uganda, Sudan, Masar, Maraykanka, Talyaaniga iyo Britain, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi difaac oo dalka ahmiyad gaara u leh. Xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse waxa sidoo kale ay wax ka qabatay arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso gurmadka abaaraha ku habsaday dalka. Si looga hawlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u hawlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xilsaaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda hawlaha gurmadka abaaraha. Xukuumaddu waxay dib u howlgelisay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SOTMA, taasi oo durbadiiba bilowday in gurmad degdega oo isugu jira cunto iyo daawooyin loo fidiyo dadka tabaaraysan. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa ku yaboohay in bil walba 200% mushaaraadkooda ay u jiraan si loo samatabixiyo dadka tabaalaysan. Xukuumaddu waxay shiris ugu keentay dowladaha deeqda bixiya iyo hay-adaha samafalka si loola wadaago xogo muhiima oo la xiriira xaaladaha bini'aadanimo ee jira, isla markaana farta loogu fiiqo dhinacyada ay tahay in mudnaan gaara la siiyo. Dadaalka xukuumadda dan qaran waxa uu sababay in laga weecdo halista macluul lagu hoobto oo dalka ka dilaacda. Iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa haddana waxaa soo korortay masiibadii ka dhalatay weeraradii khawaarijtu ay ku qaadeen Hotel Hayat iyo Sobe, taasi oo xukuumaddu si wanaagsan ay u maaraysay. Hay-adda maaraynta ee SOTMA ayaa hawlgelisay xarun isku xirta gurmadka degdega. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hormuud u ahaa howlaha loogu gurmanaya dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaa booqashooyin loogu kuurgalaya xaaladaha dhibanayaasha ku kala bixiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, taasi oo keentay in xukuumaddu bukaanadii qabay dhaawacyada halista ay si degdeg ah dalka dibaddiisa daryeel caafimaad ugu qaado. Xukuumadda dan qaran waxay ku guulaysatay in meesha laga saaro lacagihii lagu bixin jiray qaadashada shahaadada dugsiyada sare, taasi oo noqotay tallaabo weyn oo dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxay sare u qaaday heerka adeega duulista hawada iyadoo la casriyeeyey xarunta hay-adda duulista hawada ee rayidka. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu dah furay mashruuca horumarinta korontada oo ay ku baxayso $150 milyan, kaasi oo laga hirgelin doono 11 magaalo oo ka mid a dalka. Korontadu waa beyska nolosha casriga ee bini'aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan iyada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay waddanka, xukuumaddu waxay dejisay qorshaha cagaarinta iyadoo ku dhawaaqday beeritaanka 10 milyan oo geed. Xukuumaddu waxay sare u qaaday wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorkooda dib u xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse oo garowsan doorka firfircoon ee haweenku ay kaga jiraan bulshada uu dah furay qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Xukuumadda dan qaran waxay dardargelisay dadaalka loogu jiro in dalka looga cafiyo deymaha ku raagay, waxaana wadahadla heer sare ah xukuumaddu ay la yeelatay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF, kuwaasi
oo lagu ansixiyay qiimeyntii afraad ee shuruudaha deyn xafinta oo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xilliga ay soo gabagabeyn lahayd. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay dib u eegis iyo dhaqangelin ku samaysay heshiiska soo saarista shidaalka. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu xariga ka jiray xarunta dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto horumarka waddanka. Si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka isla markaana sare loogu qaado fursadaha shaqo abuurka, xukuumaddu waxay ruqsado ay ku howlgalaan siisay bangiyo caalami ah. Xukuumadda dan qaran waxay meel marisay ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ku dhow $1 bilyan. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa, xukuumadda dan qaran waxay ka shaqaysay oo ku guulaysatay xasilooni siyaasadeed iyo jawi isfahama oo ay ka dhaxabuurtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo shirar joogto ah yeesha isla markaana dejiyay qorshe howleed iyo go'aamo midaysan oo xoogga saaraya arrimaha horqabadka u leh dowladda. Xukuumaddu waxa dhinaca cadaaladda ay ka qabatay arrimo door ah oo wax ka taraya soo celinta kalsoonida shacabku ay ku qabaan garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay xaqiijisay xoojinta xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dalalka deriska iyo dunida inteeda kale, taas oo ka tarjumaysa hadafka madaxweynaha ee ku salaysan hiigsiga Soomaaliya heshiis la ah dunida.